السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا السلام يا بوشيد ريجي بوتي ملك ستي جوغان ها جوغان دلك قديش يا ما دلك دبديشة حربا ما تينا نجلاه الله أرنير أو مهمة أو إخجانيا وعد كبديد ودح سعداء سوشيال ميديا ما بس ريزو سوسيوغا سختو فيسبوك ودح سعداء عد كاسو عد كبديدا وأرنا يا ما دركتاني فؤاد يوسف علي ليتنا فؤاد يوسف علي walla si daayay oo waxa qaatay in ciidanka Mareykanka ka dhex qaatay jeelka dhexe gabood wuxuu joogaa safaarada Mareykanka live buu soo gali doonaa arrimo caynkaas waxaan rabaa in arrikan aan wax niga sheego arrikaas waxa weeyaan waa been weeyaan waa been la rabo bulshada reer Jabuuti in lagu seexiyo dadkii kacay ee u kacay fuad ayaa la rabaa in lagu seexiyo waxaan doonayaa horta codkeygan inuu ni wada gaaro qofna soo gaaro codkeygan inuu baartajiyo codka gabadhaasi waa cod dalan habaabina weeyaan wad tixi kartiin waa dareemi kartiin waa qiyaasi kartiin safaaradda Mareykanka oo inta askar Mareykanka ka soo socoto jeelka dhexe gabood intii tagto qof kale ma soo bixi karto waxaan joognaa dal calan leh ee taasufaqeen baanahay waa wax dhici kareen weeyaan war garaadaa ma jira qofkii aqli leh uu isweydiin karaa su'aalo badan oo ma sadaqaya arrimaha noocaas ah laakiin alhasil wasil arrikaas waa been weeyaan bulshada lala dhexmarayo hadaba waxaan farinay soo diray qofkii codka loo soo diray qofka la hawdirin qofkii codka gabadhaas qofkii codka gabadha qofkii helow qof dambe hawdirna adigu hayso way waa cod beena warbaro warar beenana in la sii faafiyo dibteeda ay leedahay arrinka Fuad Yusuf Calina hadii aan igala hadlo Fuad Yusuf Cali wuxuu u baahan yahay ma baahno Facebook live la soo galiyo foot commentary oo lagu soo qoro Facebook oo leeyahaydo liberif ad in leeyahaydo uma baahno wuxuu baahan yahay action uu baahan yahay wuxuu baahan yahay in teranka aanu soo dhaadhacno oo mudaharaad aan sameeyno oo sidii walba aan u sameeyno si loo soo siideen lahaa xurriyadiisana uu heli lahaa Fuad Yusuf Cali ayuu baahan yahay aad bani salaam ya dhamaantiin message kaga qofkii maqlo sii tabi inshaallah